halkani waa wadanka TV qodobada aad ku daawan doontaan warka yagana waxa kamida wadamada ka tirsan kuwa khaliijka carabta oo markii hore aad uga soo horjeeday dawladda federaalka Soomaaliya markan waxay si toos ah u cadeeyeen in ay taageerayaan madaxweyne farmaajo iyaga oo danaynaya in marka loo doorto hoggaaminta dalka qadar ayaana gacan weyn ka geysatay Itoobiya waxay qaadaysaa tallaabo ka dhan ah dhaqaalaha Soomaaliland iyo raadinta ictiraafka Soomaaliland oo u muuqda inuu noqday xal bacaad lagu lisay xilli dhowr iyo 30 sano jahwareer siyaasadeed la geliyey shacabka ku sugan gobollada waqooyi madaxweynaha Puntland ceeb weyn ayuu kala kulmay tallaabooyin uu qaaday isaga oo ku cadaadinaya dowladda federaalka Soomaaliya waxaana hanjab weyn uu ka qaaday ceebtaasi isagoo laga yaabo inuuba ka haro tartanka madaxtinimada ee dowlad goboleedka Puntland maxamed bin salmaan ka dhaxal sugaha ka ah waddanka sacuudiga waxa uu qaaday tallaabo aad loo hadalhayo isaga oo la dhirtamaya lana tartamaya waddanka imaaraadka iyo boqotooyadiisa qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayaga aan ku bilaabo waddamo ka tirsan kuwa khaliijka carabta oo markii hore u muuqday in ay aad uga soo horjeedaan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hadda waxay qaadayaan tallaabooyin muhiima waxayna cadeeyeen inay doonayaan taageeridda soo laabashada madaxweyne farmaajo xilli ay aad u danaynayaan in mar kale kursiga uu ku soo fariisto dowladda qadar ayaa dhowaan kadib kulamo rooble ka waday gudaha waddankaasi waxay u ballanqaaday inay ka shaqeynayso in dowladda federaalka Soomaaliya ay hesho dhaqaale kala duwan oo gacan weyn ka geysanaya sidii meesha looga saari lahaa wax walba oo walaac ah oo dowladda federaalka Soomaaliya ay wajahayso qadar waxay u ballanqaaday ra-iisul wasaare Rooble inay ka taageeri doonaan arrimaha doorashooyinka isla markaana ay la meeldhigi doonaan tallaabooyin wax ku ool ah oo la qaado si meesha looga saaro culaysyada dhanka siyaasadda ah ee jira dowladda qadar ayaa waxay tan iyo markaas si waday isu soo dhaweynta dowladda federaalka Soomaaliya iyo wadamada khaliijka ay kala irdhoobeen imaaraadka carabta ayaa dowladdu arkaysay in uu yahay waddanka ugu weyn ee xilligan caqabadaha kala duwan ay ka wajahayaan dowladda qadar ayaana dhabarka u ridatay in imaaraadka carabtu uu taageero toos ah siin doono dowladda federaalka Soomaaliya xuquuq waxay tibaaxayaan in saraakiil ka tirsan sirdoonka qadar ay la kulmeen xubno aan sidaasi uga fogeyn boqortooyada imaaraadka carabta waxayna isla meel dhigeen qaabka ugu muhiimsan ee loo taageerayo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya imaaraadka carabta ayaa waxay dalbadeen in ay helaan cadeymo iyo go'aamo waaweyn oo muujinaya in madaxweyne farmaajo uusan colaad kula dhaqmi doonin diblomaasiyiintooda iyo xubnaha danahooda ka shaqeeya haddii uu mar kale ku soo laabto kursiga Villa Soomaaliya madaxtooyada Soomaaliya ayaa laga soo xigtay in madaxweyne farmaajo uu si cad u sheegay waddanka imaaraadka carabta inuusan la kulmi doonin wax beegsiya isla markaana uu la mid noqon doono wadamada kale ee caalamka ee maalgashiga ka sameeya gudaha Soomaaliya iyo sidoo kalena uu kala shaqeynayo sidii uu uga fulin lahaa gudaha dalka dhinacyo kala duwan oo horumarinta dhaqaaluhu ay qayb ka yihiin madaxweyne farmaajo ayaana waxa uu sheegay in marnaba xukuumaddiisa aysan ka goonayn inay soo dhaweystaan dowlada gooniya kuwa kalena fogeeyaan waxa uuna tibaaxay taasi inay tahay qalad siyaasiya iyo mid dastuuriya oo dalka laga gelayo farmaajo waxa uu sheegay horeyba inuu uga cagajiidayay la shaqeynta imaaraadka carabta maadaama uu arkayay in aysan doonin horusocod muqdisho ay samayso iyo soo kabasho dowladda federaalka Soomaaliya danahooda gaarkaana inta badan ay fiirsadaan waxana uu madaxweyne farmaajo tibaaxay haddii ay qadariyiintu iyo imaaraatiyiintu isku raacaan in ay isku meel uga soo jeestaan siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliya lana isla meel dhigo qaabka ugu macquulsan ee loo wajahayo madaxtooyada Soomaaliya ay diyaar u tahay inay kala shaqeyso dhinacyadaasi saameyn walbo ay ku yeelanayaan arrimaha doorashooyinka waxa sidoo kale tibaaxay in muhiim ay tahay in la isla meel dhigo qodobo muhiim oo arrimahaasi ku aadan qadar iyo imaaraadka ayaa dhankooda mar kale dib isugu laabtay waxayna ka wada hadleen tallaabo muhiima iyo haddii ay ka wada qaadi karaan arrimaha doorashooyinka xogihii ugu dambeeyey kulamadaasi laga helayna waxay tibaaxayaan in dhinacyadu horumar ay ka sameeyeen qaar ka mid ah qodobada la faaqidayay waxayna isla meel dhigeen ilaa iyo hadda inta la og yahay
in hal dhinac ay uga soo wada jeestaan dowladda federaalka Soomaaliya. Inta badan kharashkooda ay ku bixiyaan sidii madaxweyne farmaajo dib ugu soo laaban lahaa. Imaaraadka Carabta ayaa hadda waxay u muuqataa in si toos ah qadar ay ugala shaqeynayso tallaabooyinka lagu soo celinayo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, xildhibaanadana looga dhaadhicinayo in mar kale waddanka siyaasaddiisa ay jiheeyaan, isla markaana meel la wada og yahay ay u jeediyaan. Madaxweyne farmaajana waxaa loo arkaa mas-uul la tijaabiyey oo inta badan jeedin kara jihayna kara shacabka Soomaaliyeed, dhaqaalaha waddanka wax ka bedeli kara, ammaanka qayb weyn ka qaadan kara, ciidamada moralkooda dhisi kara, isla markaana waddamada caalamka hab qableh ula dhaqmi kara, fiirsan karana danaha Soomaaliya iyo danaha waddamadu ay kala leeyihiin, balse waxay arkaan inuusan ahayn siyaasi daciifa oo inta badan loo jeedin kara halka dabayshu u socoto. Ma fahmi karana siyaasadaha guracan iyo qaabka jawaabaha rasmiga looga bixiyo. Waxay u arkaan inuu yahay siyaasiga inta uu hoggaaminayay dowladda federaalka Soomaaliya qaaday tallaabooyinka looga baahnaa madaxweyne isaga la mid ah, isla markaana wax badan kaga duwan siyaasiyiinta soo hoggaaminayay sanadaha kala duwan waddanka, gaar ahaan wixii ka dambeeyey burburka. Waxayna u arkaan inuu yahay ninka ugu saameynta badan dhanka siyaasadda marka la fiiriyo, isla markaana qaata go'aamada muhiimka ah ee u baahan inta badan in la rogrogo kadibna mowqif la yaqaan laga istaago. Waxayna cashir ka barteen tallaabadii uu qaaday ee dhexdhexaadka uu kaga noqday mawjadihii khilaafka khaliijka ee inta badan waddanka Qatar lagu cunaqabataynayay. Dowladda Itoobiyana waxay qaadaysaa tallaabo ka dhana dhaqaalaha Soomaaliland. Raadintii ictiraafka ayaana xilligana waxay u muuqataa halbacaad lagu lisay. Waddanka Itoobiya waxa uu hadda doonayaa inuu qaado tallaabo wax ku ool ah ku aadan dhaqaalaha Soomaaliland. Soddonkii sano ee la soo dhaafay, Soomaaliland waxay raadinaysay ictiraaf ay ka hesho Soomaaliya inteeda kale, balse tan iyo xilligaasi waxay u muuqataa in aysan waxba kaga suuragelin dalabaadka aan la aqoon cidda rasmiga ah loo raadiyay. Waddamada caalamku waxay u arkayeen tan iyo markaasi in muhiim ay tahay Soomaaliland ictiraafka ay u baahan tahay inay ka goobto Soomaaliya inteeda kale. Dowladda federaalka Soomaaliyana ay weydiisotay in si toos ah loo aqoonsado, balse maamulka Hargeysa marnaba uma arko in uu kala hadli karo dowladda federaalka Soomaaliya tallaabooyinka muhiimka iyo waxyaabaha kale ee wax ku oolka ee xilligan la doonayo. Waxaana taasi sababtay in ay noqdaan kuwo dalan baabi ah oo marba halka dabayshu u socoto raaca. Siyaasaduna waa siyaasadda Hargeysa aan lahayn geedka go'an meel la wada og yahay u socota. Madaxweyne walba oo yimaada Soomaaliland iyo siyaasi walba oo saameyn ku yeesha madaxtooyada Hargeysa waxa u muuqdaa in hadba danaha xilligaasi taagan ay fiiriyaan, balse aysan jirin mabda' guud oo ay ka midaysan yihiin dhinacyadii hore ee la beddelay iyo kuwa mar walba talada qabta. Soomaaliland soddonkaasi sano garabka ugu weyn haysato waxa uu ahaa waddanka Itoobiya. Ra-iisul wasaare walba oo Itoobiya yimaadana waxa ay Soomaaliland noqonaysay yaraanka dhaqaalahooda la isticmaalo. Dekedda Berbera ayaana Addis Ababa inta badan isha ay ku haysay, balse tan iyo markii madaxweyne Farmaajo uu sheegay in uu awday kanaaladii ku furnaa dowladda federaalka Soomaaliya, waxay u muuqatay biyo badan oo soo geli jiray Soomaaliland in halkaasi lagu awday. Taasina waxay sababtay in ay Hargeysa doonto cido kale oo ay u martiso, isla markaana ay garab weydiisato Kenya, ayayna ilaa hadda u arkaan inay yihiin cidda u bedeli karta Itoobiya. Waxay sidoo kale sheegeen in ay raafayaan guud ahaan badadyowga ka soo jeeda dowladda federaalka Itoobiya oo ah dowlad saameyn ku leh siyaasadda Afrika iyo guud ahaanba caalamka marka Afrika laga hadlayo. Waxaana hadda Itoobiya ay doonaysaa guud ahaanba inay dhulka dhigto dhaqaalaha Soomaaliland, maadaama ay u arkaan in si aan anshax ahayn ay ula dhaqmayaan dadka ka soo jeeda gudaha oo waddankaasi ay ku sugan Soomaaliland. Taasi ayaana waxay ka dhigaysaa raadintii ictiraafka ee Soomaaliland halbacaad lagu lisay soddon sano oo ay doonayeen Itoobiya inuu u bicigeysana maanta waxba lagama hayo. Iyagii ayaana gundaha iskula jira, waxaana laga yaabaa Hargeysa inay la kulanto dharbaaxa xoog badan oo kaga timaada dhanka Addis Ababa haddii muuse biixiyo siyaasiyiinta ku xeeran aysan siyaasadooda wax ka bedelin. Madaxweynaha Puntland waxa uu ceeb weyn kala kulmay tallaabooyin uu qaaday isaga oo ku culaadinaya dowladda federaalka Soomaaliya, waxuna hanjab weyn kala kulmay ceebahaasi. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Dani ayaa waxa uu dhowr jeer carqaladeeyey safarka wasiirka
وزارة دا قرشين تي دولة دا فدرال كسوماليا تاسي وحي كانت قار كميدا سياسيين تو انسي توسا يوغا سوهر جيستان تلابو ينكو قادة يو سعيداني وحانا او كتشوابي تلابو ينكن يدلا عين تكاكتي من سياسيين تي سوغو حبسي قدقي قار كميدا سياسيين تي احزاب تلاتر تميسا كسوشي دا وحينا تاسي سوطي ان اي ماشا كسارتو حبسي ميو سعود كي اريماها دورو شوينك وحانا qaramada midoobay iyo xubnaha ka tirsan indhaindheeyaasha doorashada la filayay inay ka dhacdo Puntland ay taas ku tilmaameen xad gudub dhanka dastuurka iyo sidoo kale xurriyadda hadalka waxayna hadda ka taagan tahay madaxtooyada Puntland hanjab inuu ka gaaray dhanka doorashooyinka ee Puntland iyadoo laga yaabo inuu sanba tartamin dhaxal sugaha waddanka Saudi Arabia waxa uu xilligan qaaday talaabo dhanka dhaqaalaha oo kula tartamayo Imaaraadka Carabta horyaalka Premier League ayaa waxa waan saxiyay in Saudi Arabia ay iibsato kooxda lagu magacaabo Newcastle oo ah koox ka ciyaarta Premier League war saxaafadeed soo baxay iyana dhawaan lagu shaaciyay Premier League ayaa waxa uu aqoonsaday amaba aqbalay in kooxdaasi uu la wareego dhaxal sugaha waddanka Saudi Arabia Mohammed bin Salman isagoo loo arko in hadda uu la tartamayo dhankaas iyo xubno ka soo jeeda Imaaraadka Carabta oo iyagu la wareegay amaba horay u iibsaday kooxa ay ka mid yihiin PSG iyo Man City dhaqaalaha Carabta ayaana hadda waxa uu muuqdaa in loo weeciyay dhanka ciyaaraha iyadoo Carabtu ay ku baraarugtay ciyaaruhu inay yihiin kuwa xilligan dhaqaale badan laga samayn karo wadamada khariijka ayaana ku baratamaya cidda dhaqaalahaasi gacanta ku dhigaysa warka waddanka TV-na waa intaasi nabadgelyo.